والدنكينه وحبرتها والدنكينه وحبرتها او حنظار واشف كيس او حنظار واشف كيس وهسنينه واون مينه ورواريقي مينه ويعن مينه. Welcome to English lesson. I am AMIIN Barre. Welcome to AMIIN Barre YouTube channel and make sure that you have to subscribe. 7th July 2022. Our lesson today is conversation between a father and his daughter. Conversation between a father and his daughter. Father, how are you, my daughter? How are you, my daughter? Daughter, I am fine, my dear father. I am fine, my dear father. How are you feeling today? How are you feeling today? Father, I feel better than ever. I feel better than ever. I am so happy to have an obedient daughter like you. I am so happy to have an obedient daughter like you. Daughter, thank you so much, my dear father. Thank you so much, my dear father. I could not be anything without you. I could not be anything without you. Conversation between a father and his daughter. Conversation between a father and his daughter. Father, how are you, my daughter? Daughter, I am fine, my dear father. How are you feeling today? Father, I feel better than ever. I am so happy to have an obedient daughter like you. Daughter, thank you so much, my dear father. I could not be anything without you. Kusoo dhawaada 10 kii luqadda Ingiriiska. Taariikhdu waa 7/7/2022. 10 keenna maad wuxuu ku saabsan yahay conversation between a father and his father. Wala sheekaysu u dhaxeeyo ama sheeko u dhaxeeyso father aabe iyo gabadhiisa. Conversation wada sheekaysi between u dhaxeeyo a father aabe and his daughter iyo gabadhiisa. Waa sheeko u dhaxeeyso aabe iyo inantiisa. Okay, father aabe ayaa wuxuu yiri, how are you, my daughter? Iska waran gabadhaydii. How are you, iska waran my daughter? Inantaydii iska waran. Daughter, gabadha ayaa waxay tiri, I am aniga fine, waan fiicanahay, my dear father, aabbahayga qaaliga hayo. Waan fiicanahay, aabbe qaali. I am fine, waan fiicanahay, my dear father, aabbe qaali, waan fiicanahay. How are you feeling today? How are you, adiga sidee feeling dreameysa today maanta? How are you feeling today? Adigu sidee dreameysa maanta? How are you, adiga sidee feeling dreameysa today maanta? Father, aabbe ayaa wuxuu yiri, I feel better, waxaan dreameeyaa wanaag than ever. أنا ولي هيلين ما أنتوا وحندرين ما يا عف وناك أنا ولي أركين أما ولي يبقى إسوم مريض I feel وحندرين ما يا بيتا وناك أنا درين ما يا than ever أنا ولي أركين أنا ولي عمل إسوم مريض عمله I feel better than ever عف ما أنت وناك أنا ولي هيلين أما أنا درين ما يا okay better than ever وحنا كون أحسن عف ما وحندرين ما I feel وحندرين ما better than ever عف ما تكي أقوى أحسن أبد أنا درين ما يا معنا okay father marku wuxuu dhahay I am aniga so happy aad aan ugu faraxsanahay to have inaan la helo ama aan haasto an obedient daughter gabar Barre obedient Barre daughter gabar like you adoo kala aad baan ugu faraxsanahay in aan helo ama aan haasto gabar Barre adoo kala I am so happy aad aan ugu faraxsanahay to have inaan leeyahay ama an obedient daughter gabar Barre ah like you adoo kala daughter gabadha ayaa waxay tiri Thank you so much, Ad. Ayad umhasan tahay, my dear father, Aba Qaali. Thank you so much, Ad. Ayad umhasan tahay, my dear father, Aba Qaali. I could not be anything wahpama ahaden without you adilantada. I couldn't be anything wahpama ahaden, aniga, without you adigala antada. Gawadina sida way ku tiri. Almaran ku celinaya. Conversation between a father and his daughter. Conversation wa wada sheekaysi between u dhaxeeyo a father aabe and his daughter iyo gabadhiisa. Father aabe ayaa wuxuu yiri, how are you, my daughter? Gabadhaydii iska waran. How are you, iska waran, my daughter, gabadhaydii. Daughter gabadha ayaa waxay tiri,
I am fine and one fi'an, my dear father, Abigail, one fi'an. Hi. How are you feeling today? Adu said, Remy Samantha. Abi ayahu huyiri. I feel better than ever. Wahan dreamaya wanag and ulit ebit. Wanag uwanag sanaba dreamaya. Wanag uwanag sana ebit ayan dreamaya. I'm so happy adan ufrah sana hai. I'm so happy adan ufrah sana to have in an lay hai. Ama an has to an obedient daughter giver barriad like you adokale. Dawta gabadha ay waxay tiri thank you so much aad ayo mahadsantahay my dear father abigaali aad oo mahadsantahay thank you so much aad ayan kaaga mahadcelinaya my dear father abigaali I could not be anything waxba ma ahaadeen without you adiga laantaada I couldn't be anything waxba ma ahaadeen aniga without you adiga laantaada marka cashirkeen halkaas ku jooga kulay waxa ku xigi doona cashirkii luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska maalmo mid baan soo dhigaya ardada danaynayo in casharadeed ka faa'iideystaan waan doonayaa in aan soo badiyo wax badan ka bedelo waxaan rajaynayaa in aad commentiga aad soo qori doontaan wixii casharkaasi talo iyo tusaale ku saabsan waa la inaga rabaa in aad soo gudbisaan assalaamu alaykum